السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن جعلان لها إنان كهالو سلف كير. سلف كير محاواي كتحدرت النفس الدعضة. ما شاء الله تبارك الله. ومهم ومهم ومهم. هو يوين بدن قبل بدن أبيال والاليال بدن ويجران. أو حتى إسحال مامان. أنا كو أنك أهل. كو أنك أهل. محاسو هالمامنا ما تروح حالا إذا كان قبنا يقف كسا إيباهن. guriga kana la iga baahan yahay kana la sameeyna ka badba ka daba imaane jirkaagu soo dacbo tama maskaxdaada soo dacbo tama nafsada waa inaan ka taxadarno sayu taxadareyna waa hurda badan maxaa la rabaa cishaa dukatid bay ina saaxato biyo badan ina cabtid maalintii shaahiyada oo herbal kala dhahaayo daba dhuleedka ah ina abtid sokorta badan iska ilaalino faantada badan iska ilaalino waxyaalahaas dhan maasha allah iyo maskaxda nasashadeeda waa muhiim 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 marka maskaxdaada dejiso neefsato buuqa iska yareyso waxaad dareemaysaa caafimaadka koowaad been kuu sheegay laakiin markuu buuqa maskaxdaada buuq ka bato jiraad dareemaysaa hurdo la-aan markay kaa badato jiraad dareemaysaa hurdada iyo nasashada la-aanteeda waxaan dareemaynaa inaad jiranaha camal haddaana siixanin ma aragta waqtigii hurdada eh maalinta dhan aan dhan sisiyaan dareemaa adan ma dareentaa soo jawaab jiraad dareemaysaa jiro jiro camale waana nasashada aawadeeda marka nafsada ha laga taxadaro nasashadeeda biyaha qaadashadeeda buuqa badan saaxiib iyo daris iyo walaal iyo dad waxaa jira buuq dadka ku kicinayaan iska yaree markuu taleefanka kaa bato saaxiib hebelaa soo wacay saaxiib hebelaa soo wacaayo marka adiga nasato waqtigaaga wac ku celi qofka haddii kale oo qofkaana ka qabta waa haddii kale xanaaqaa madax fuura kugu sii dhacaayo maku fiicno ismaamul waqtiga isgeli waqti hebel dharaan dhaqdaa waqti hebel cuntaan samaystaa waqti hebel waxaa waa dugsigeyga waqti hebel waxaa waa waqti waalidkayga aan wici lahaay waqtigan waxaa waqtiga waalidkayga intaan shaqeeyo lacagana laga sugaayo soomaaliya familyan leenahay inaan u dirsanaayo waqti hebelkan iyo kan iyo kan waxaadan awoodin qoortaa isku gashan waxaa awoodid samee qofaa kugu riixa wuxuu ku leeyahay intaas intaas wax sameey ma sameyn kari hala iga raali noqdo runti iska sheeg markaan ismaamulno maskaxda aan dejinno nafsadaada ka taxadar cunto nafaqa la cun vitaminada dad ku shaqeeya haddaad tahay aan marmar waxaa jirta vitamina u baahanahay dhakhtarkaaga u tag vitaminkaaga qaado buuqii waa yaraaday biyahaaga cadcab sokorta iyo saliidda aan iska yareyna laabjeexyaasuu kugu soo dhicin iyo cudurada qaarkood maasha allah tabaaraka allah sugdada inta marweyaani marka aan ismaamulno maskaxda aan dejinno nafsada aan ka taxadarno midda koowaadna ilaahay markaan kow isku xirno wax makaa baaba'aayo ani taasaan arka ilaahay kow aan isku xirno kabacdeen waqtigaaga samayso ismaamul madax fuur inuu dhaca mala fiicno cuntooyinka sida cagaarka meelaha cagaarka waxaan u lugay waxay tahay niyadda ii dejisaa lugay meelahaan oo kale cagaarkaaga cab maasha allah tabaaraka allah maanta intaasi arba inaan idinkala hadlo ka taxadarka nafsada self care waa important haddaa igu cusub tahay soo dhawo walaalahay kaleeto video tamis absii haddaan igu cusub tahay subscribe gambaleelkana riixo waxyaalaha faa'iidada soo galaan si aysan kuu dhaafin maalin wanaagsan.